dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay inay xabsiga dhigtay ruux looga shakiisan yahay inuu sameyn jiray waxyaabaha qarxa oo al-shabaab ay weerarada uga geysan jireen gudaha waddankani Kenya. Wariyaheenna Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya. ciidamada booliiska ee dalka Kenya ayaa xabsiga dhigay ruux looga shakiyay inuu waxyaabaha qarxa u sameeyay al-shabaab kaasi oo diyaarinaya weerar ka dhacay gudaha dalka Kenya. Sida lagu sheegay warbixin dawladda ee soo saartay, waxana la dhigay xabsi ku yaala deegaanka Isoilo. Ruuxan oo da'diisa lagu sheegay 23 sano jir ayaa ku shaqeynaya mootada Boda Boda kor inta uusan ku biirin al-shabaab deegaanka Mooyaalo oo ka tirsan dalka Kenya. Wuxuu qorsheynayay inuu geysto weerar qaraxyo ah. Wuxuu ahaa ruux muhiim u ah al-shabaab oo ka howlgalay Isoilo iyo Soomaaliya, sida waxa warbaahinta u sheegay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga oo dawladda Kenya ah. Kadib markii ciidanka booliska ay weerareen gurigiisa oo ku yaala deegaanka Chechalas, ayaa waxaa gacanta lagu dhigay howlgalka inta ay wadeen ciidanka amaanka, sida ayaa lagu yeeray warbixinta. Marar badan waxaa la sheegay in ruuxaani uu ka qayb qaatay weerar al-shabaab ay ka geysteen magaalooyinka Lamu, Garissa iyo Mandera oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Saraakiil badan ayaa horey loogu dilay iyo dad rayida weerar al-shabaab ee toddobaadkii ugu dambeeyay ka geysteen deegaanada gobolada Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Inta badanna waxaa la sheegay in 4 ka mid ah saraakiisha booliiska iyo sidoo kale 4 ruux oo dhiganaya dugsi hoose dhexe ay ku dhinteen weerarkii ugu dambeeyay oo al-shabaab ay ka geysteen gobolka Lamu, gaar ahaan dhanka wadada markii gaari ay la socdeen waxyeelada ay soo gaartay. Baaritaanada waxaa lagu sheegay in ciidamada ay gacanta ku dhigeen ruuxaasi waxyaabaha qarxa u sameeyay jiray al-shabaab oo ku sugan gudaha deegaanka Isoilo. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV.